إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يا الله محمد أنت تشوغلين يا أخي حتى وايا يا وكولا وين تتوايا إنا لله كولا وين مدارين إنا كولا وين مدارين الله معها عيال وير رفات كانا عيال وير إنا لله وإنا إليه راجعون waxa baroranaya oo aan arkayso waa hooyo waa hooyo waxa baroranaya oo arkayso hadii marka aad damqasho leedahay horta muqaalkan si sheer garay oo umada Soomaaliyeed kala gaarsiin gaari aan aragtan oo meesha yaala dadkuna ay u soo kala ordayaan hooyadana ay ku ag baroranayso waxa loo soo wado ayaan rabaa inaan ku tuso horta oo aad indhahaaga ku aragto oo aan lagaaga sheekeynin وحسيا وحيينا ينا وعيال ويرو وعيال ويرو حمر لباتوبة أن أيكو هايان إنكستا وأمانك مقالة مقدشو الكود دالين إذا مدى أمانك والكود دالين إنا هوايا برورن وأن آبا قبل من حدنا ما لينكستا لب أيا دعا سبهو دعين إنتا آنا نمركا وحال كان يالا وقاريقا لوسو سيدا آنا نكتسين muqaalka sheer garay leegta ku qabo benchkayga waan garaad nuur xuseen farowga ku soo qabo channelkayga youtube ah maal media subscribe tabac ku dhigan balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeey isbitaalka xamar waxaa jooga dhaqtar ajnabi ah oo ka daweyn doona dhalada la'aanta raga xanuunada ku dhaca xaniinyaha galaha iyo arrin aad ka dareentid qiiqa ka prostatada raga dibadda degdeg ah kacsi la'aanta qaliyada shahwada oo daciifta xubinta taranka raga oo jilicda isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada amwicil faafayna kala xiriir haddii aan ku bilaabo waxaad aragtaan dad badan oo isku xoonsan waxna sida sida aad hormaaga kore ka aragtaan gaari meel yaalana u soo kala ordaya iyo dad barooranaya oo ooyintoodu ay isku darsoontay sida aad aragtaan hadda gaariga idinkaga aadan muqaalka si fiican u fiiri gaariga daaqadiisa waxaa lala taagan yahay qof tori lagu soo jarjaray tori qof lala soo dhacay ayaa gaariga daaqadiisa lala taagan yahay oo la saaraya qofkan waxaa soo toreeyay ciyaal weero ciyaal xaafadeed inkasta oo magaalada Muqdisho ciyaal weeradu ay ka sii idlaanayaan oo ciidamada ammaanka ay la diriireen oo lagu dadaalay in ciyaal weero magaalada laga sifeeyo haddana maalin maalin ayay kugu soo dhacayaan adigoo iska socota birtana waa kaa aslaayaan oo ayagu asxaan ma laha sidoodaba asxaan iyo wax dadnimo la yiraahdo iyo wax damiir la yiraahdo ma laha waa manaxyaal dhiig yacab ah xaafadaha qaar qaar ayaa waxaa laga helaa ayaga oo dhif iyo naadir ah ayagaasna waa cadow la korsanayo dad baana korsanaya oo og carugoodu inuu ciyaal weero yahay haddana aan dadka u soo sheegayn warsi ciyaal weerada loo dabar jaro magaaladana looga nadiifiyo heblaayo ama hebel ayaa toorey lagu dilayna ay u yaraato ama waa magaalada looga waayo oo sida qawaarijti loo sifeeyey loogu sifeeyey ayagana war carugaagu haddii uu ciyaal weero yahay ama ka reeb ama haddii aadan ka reebi karin laamaha ammaanka la soo wadaag ayagaa xirayo ummadda ka qabanayeen ciidamada ammaanka oo 24 saac si ay dadka ammaankooda u sugi lahaayeen u geyfan ee orodka ugu jirana ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan leeyahay guuleysta sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato intiina ay daawanaysa aad iyo aad u mahadsantihiin fadlan muuqaalka iga sheer gareeya leegta ku qabta bejkayga waan garaad nuur xuseen farowda ku soo qabta channelkayga youtube ahan maal media subscribe tabac ku dhaagan balaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya أدي على أمة سنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.